بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته dhamaan aqyaarta qadarinta ee qiimaha naga mudano kuna soo dhawaada barnaamijka wareysiga Star TV oo todobaadkan idin kaga imaanaya magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxa idin daadihinaya anigoo ah Muuse Maxamuud Ciiso. Inta oo barnaamijka socdo waxaan wareysiga kala duwan la yeelan doonaa gudoomiyaha ku xigeenka baarlamaanka Hirish Shabeelle, xildhibaan Cabdi Xuseen Goodi, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan, taliyaha ciidanka degmada Jowhar Dhame Maxamed Siyaad Cali, iyo qaar ka mid beeraleyda degmadaasi. oo horeen aan ku soo dhaweeyo gudoomiyaha degmada Jowhar Axmed Meere Makaraan, sidaas ayaan isugu xigi doonaan inta barnaamijka uu socdo. bismillaahi raxmaan raxiim. aad iyo aad u mahadsantihiin maadaama xafiiskeena uu soo booqatay madaxweynaha mahadcelineyna xaaladda guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. markaan idinka warbixiyo gobolka Shabeellaha Dhexe xaaladiisu waa xaalad qaybo badan ka kooban. haddaan ka hormarno qaybaha maaragtay horumarinta sidii wax laga sameeyey degmooyinka, degmada Balcad oo kalento qaybo horumarin ah laga sameeyo aad u wanaagsan, qaybo bulshada iyo hay-ada isku daran. waxaa maartay la dhisay iskuul weyn oo aad waxbarashada xaggiisa dhinaca biyaha ceelal badana loo meesha ka hirgalay, meesha sportiga, isbitaal weynna waxaa maartay juhdigeeda la baxay bulshada ee Balcad iyo maamulkooda ka sarreeya iyagoo iskaashahayo. qaybahaas maaragtay waa degmada maaragtay Balcad, sidoo kale degmada Warshiqeydan horumar ayaa sidaas oo kale intada loogu gaaray iyadoo laga fuliyay qaybo badan sida ceelal iyo solar system iyo qaybo kala duwan oo iyadana aad u badan. degmada Cadal oo kale iyadana sidoo kalento waxaa laga qabtay mashaariic iyadana ilaa 10 gaarayso, saldhigyo dib loo dayactiray, xarun haweenka oo la dhisay, iskuul la dhisay, ilaa gurigii martida iyo qaybo badan oo kawaanadii la dhisay, marka iyo sportiga oo basketki. marka ayaduna sidaas oo kalento adig guud ahaan horumar fiicana laga qabtay, laakiin haddii loo fiiriyo burburka gaaray gobolka ama burburka degmooyinka gaaray wax badan maaha. laakiin markii aan ka soo qaadanayna wax badan ayaa ka qabsoomay howlahaas. degmada Jowhar nafteeda hadday qorshaha ku jiraan in sportiga la dhiso, qaybo kalento oo maaragtay ka tirsan maaragtay iskuulaadka iyo kale iskuul bulshada ku yaal oo kaleto ayana dayactir oo helay. marka degmooyinka hadda gacanta ku jirana waa dhowr degmo, labana waxaa haysta qolada nabadiidka. dhowrka degmo gacanta ku jirtana maaragtay waxaa ka hirgalay mashaariicdaas, qaybaha kalena way dhiman yihiin. xagga nabadgelyada markii la yiraahdo, nabadgelyadu aad iyo aad meelaha goobaha ay dowladda ku sugan tahay aad ay u wanaagsan yihiin. markii laga reebo wadada u dhexeysa Jowhar iyo Balcad, oo nimankan marna ay kusoo dhuumaaleystaan ay ku dhibaateeyaan, marna ay maaragtay miinooyin ay dhulka u geliyaan dadka, wax si rigliya u jooga maahan. laakiin waa wadadii burbursan, maadaama wadada ay burbursan tahay in wax la geliyo ayaa fudud, dhulkuna waa iska hawd iyo hawdkaasina marmar ay ku gambadaan ay dadka xoogaa ku dhibaan ayaa maaragtay ay sameeyahayaan. marka hawsha gobolka marka aan maaragtay kaga faalay guud ahaan waa sidaas. degmada hadda ay mashaariic laga bilaabay iyadu nafteeda, laakiin way ka joogsatay oo caqabada nimanka nabadiidka ay la socoweysay. farqiga u dhexeeya wuxuu yahay iyadoo caasimada gobolka aheyd ay caasimada Hirish Shabeelle noqotay, laakiin waxaa maaragtay aad iyo aad ula soo dirsay ama aad iyo aad ula degay markii nasiib wanaag ay caasimada noqotay. waxaa go'day wadadii wax kastoo horumar lagu gaarsiin lahay ama wax kastoo horumar loogu samayn lahay caasimada, taasoo maaragtay waxa jidkaas gooyana ay yihiin maaragtay nimanka nabadiidka. nimanka nabadiidkana maamulka gobolka, maamul goboleedka Hirish Shabeelle waa maamul goboleed yar oo ordun ah. marka awood ciidan iyo awood uu maaragtay hawshaas ku qabto ma laho. marka hawshaasi meeshaasi maaragtay caqabad uga timid, laakiin magaceedii oo magac uu sii darsoomay waxaan rajeynaynaa inay maaragtay maanta 4 sano kadib meel fiican inay martaan rajeynaynaa, laakiin waxaa dhacay caqabadaas ayaa dhacday. hanaanka cashuur qaadista gobolka uma hirgelin, wuxuusan ugu hirgelinin, culeysyo badan ayaa ka jiro cashuur qaadista xaggeeda. waxaa jirto
dhinac horta nabadgelyada nimankan bulshadan waxa dhibaato ku hayo shabaab marka shabaab hadii uu dhibaato ku hayo adigana culays ugu masii diri kartid dadka shabaab waxuu ku hayaa loorkiisisan oo inta ka baxdo ayrjoojin qodo cashuurta sidii la rabay uma hirgelin umana hirgeli karto iyadoo magaaladii loo fadhiyo tuulada noogu horeyso loorka sisinta inta waxay ka qaadan 80,000 oo shilin Soomaali qof markii intaas dhibaato loo geystay maamulkii ma dhihi kariyo waxaas laydin karaba awaamiirtan fuliyay marka maadaama caqabadahaas culayska badan ay jiraan nidaamka canshuurta sidii la rabo sidaas ay ugu fuli waayo dadkii marka bulshadii laba dhib la isugu madali karo marka inta xaaladaas oon meel loogu helayo anaha uma fuli karta si loogu talagalay canshuurta dhinaca caafimaadka waa sax culays badanaa jiro caasimada hadda laba isbitaal ku taalo IMC iyo Intersoosa ku yaalo run ahaantii IMC waxaan filaynaa inay waxa ay u howlgasho inay xoogaa ay kofar garay kartay buuxi karto laakiin Intersoosa wax badan ayaa ka dhiman mar hadhaweed maalmo hadda dhaweed waxaan tagnay meesha dad xoogaa shuban biyood uu soo ritay meesha ugu tagnay waxaa hadda qorsheynay inaan maartay qaybta isbitaalka wax laga qabto maadaama ay maaratay isbitaalka uu dayacan yahay hay-ad hadda u heelana wax noo qabaysana aanan u jeedin inaan bulshada abaabulno wasaaradda caafimaadka iyo annaga bulshadeena abaabulno lana dhaqaajiyo wixii aan qabo karna step step intaan qabo karna aan u qabano qorshahaasaana qorshaysan hadda wada shaqayn fiicanaan u dhahays labada gobol aad iyo aad isla shaqeeyaan waxaa la wixii markaas maaratay jiro waa iska kaashtaan aadaana maaratay wada shaqayntayn u wanaagsan tahay dhibaato aad u baahsan ugu dulmi waxaa bal noo warantaa mararka qaar xeerarada biyaha soo daayaan ama biyaha waa la waayaa dhibaato badan ayaa dadku qabaan beeraleyda oo kale sidaas oo kale maxaa qalab ood ku caawisaa ilaa ayaga laftooda cabashaa ka soo jeedayso beeraley sida ay rabaan ama beera karaan aad aad u mahadsanta taasi horta waa arrin aad u weyn waaye markii la yidhaah fatahaada biyahaas ama biyo xireenkaas horta waa wax u baahan dowlad qaran ma aha wax oo gobol iyo waatay state-kan hadda curdunka uu wax ka qaban kara maaha markii biyahaasi waxaa lagu safe-garay jiray in inta loo yeelo kanaal lagu xireeyo meel kadibna webiga lagu celiyo xilligii dowladdi marka wixii oo dhan way ka tanbateen biyaha ay yimiday fasalada qaarkood ima hayo waxaa dhaw ay ka tanbadeen hadii jeer marka anaga waxaan sameynaa oo markii biyuhu ay baxaan ayaan meeshii xirnaa webigii waa la duugaa waana maartay laga shaqeeyaa laakiin haddana webiga markuu biyo xadhaaf keeno meeshii lagu dhimi jiray way baabacsan tahay dhulkana markaa kasoo bilaawdid meesha la yiraahdo maartay mahday ilaa ku geey xawaadley intii u dhaxayso dhulka ayaa hooseeyay webiga marka hadii uu mar goosto waxuu intaasoo ektaro dhulka uu ugu yahay iyo tuulo iyo wuxuu ku tago laakiin meelaha qaarkood webiga aa sareeyo marka biyaha maba ka baxayaan dhulkaa sareeyo webiga hooseeyo marka anaga laakiin waxaan dhulkan dhexdan ku yaallo oo hadda degmada Jowhar ay u badan tahay mahaday ilaa Balcad intuu dhexaysa waxaa hooseeyo dhulka marka biyihii markasta dalagii dadka markay biyihii tabcadaan dalagii biyihii soo go'o haddana biyuhu ku imaayo marka qasaaradaas markastaba shacabka dhibaatadaas aad xoogga badan u qabaa webiguna xakamayntiisa waxa uu weynayd dhulkan hadda aan kuu sheegayo isnaiduna waxay leed kanaalo aad u waaweyn oo biyaheeda lagu sii dayi jiray fawga meesha la yiraahdo Sabuun laga soo leexi jirayna waa jirtaa oo biyo xireen ku dayi jirta xilliga webiga uu saa'id yahay meeshaasaa lagu dhimi jiray si dadku beeraha aysan uga go'in biyahana aysan ku barakicin tuulooyinka adigoo maas gudoomiye hadda qaar waxaa la sheegay wadada Muqdisho Axmed si degdeg ah loo dhiso oo dowladda shisheeye ay maalgelin sameynayaan arrintaa hadda ma muuqatay maxaa isbedelay aad aad u mahadsan arrinkaas waa sugeynaa annaga dowladda dhexana ka sugeynaa waxa la xiriirayana maamul gobolkeena goboleedkeena madaxda ugu sareysa waaye wixii markaas annagana la kasoo gaarsiiyeyna madaxa Hirshabeellena soo gaarsiiyey markaas ayaana annaga shaqadan kaga baahanyahay qabayna marka sida uun u maqlaynay oo in loo dhisaayo aan u sugeynay ayaa weli u sugeynaa waxaa dadka magaalada hadii aad dhex gasho waxay sheegayaan in xabsiga ay ka jirto dayacnaan iyo maxay ahayd nadaafad darro maxaabiista iyo qolkuna ay kala badan yihiin aad aad u mahadsan tahay kiiska warshii ka dhacay wuxuu ahay kufsi iyo dilo iyo dhac uu ahay nimankii geystana waa la soo qabtay waxaynu ku xiran yihiin si ay diida
ciidan ma ahayn, waana iska maleeshiyaaday ahaayeen, waana la soo qabtay, waana maartay xiriin hal qore iyo laba nin ay ahaayeen, xabsiga ayayna ku jiraan, hawsheedana maxkamadda ayaa la wareegtay. Taas meeshaasi jirtaa. Tan xabsiga, horta xabsi ma laho Jowhar guud ahaan maartay gobolka Shabeellaha dhe, xabsi wax lagu xiro kuma yaalo. Laakiin waxaa lagu hayaa dadka ilaa in kurti ku meel gaara saldhigga qeyba ka mid ah. Marka saldhigga xaaladaha ka jirana kulley had iyo jeer markay maamulkana la soo socodsiiyaan waa la xalinaa, waxa la waxay maartay laga qaban karaan laga qabtaa. Waxaa jirta dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan Hir Shabeelle inay wadada dhulka ay baabuur ku soo mareen si nabadgelyo ah. Arrintaasay u arkaa wadada taliyaha Hir Shabeelle soomaa, taliyaha Hir Shabeelle iyo waxaa ku yimid iyo saraakiisha militariga way soo mareen, wax dhibaataana lama kulmin. Wadada sida badan maogtahay horta mixiro wax kaliho culeyska jira waxay tahay in dhulka wax lagu gasho, maana xataa ciidan looga cabsaayo ma joogo. Oo anig dhammaanta ugu talagalo ciidan wato waa mari karaa, laakiin waxaa laga cararaayo kaliya waa dhibaatada. Wadadu way burbursan tahay, nimankan dhagarta badanaa inay meelo kugu gelshaan aa kugu fudud. Axmed Meera Makaraba xafiiskiisa aan ku soo maqan dhammaanta waa maasan tahay. Gudoomiye, waxaad noo warbixisaa waxqabadka baarlamaanka inta uu jiro ama saddexdii sano ee hadda noo dhammaatay, nooga hartay ilaa lixda bilood waqtiga aad nooga haray, kalfadhiyada aad qabateen, ajendayaashii aad soo hagbigteen, iyo wixii aad ansixiseen, dhammaan howlihii aad qabateen nasoo gudmaro adigoo maasan. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. برانكا أما قول عشر جديد دجتا هير شبيلة وحال أساسي بشي أكتوبر سنة كي لبعض كون طبعا لحظة ودبض بو شغيي وحوها برانكا كي وودن بي ما مقول هذا كي لرسي ودن بي وها أيضو وقت عريري هاي وكرسي وشرين وحب الله وعين شرين ayaa meeshaan laga dhisay, wax taakureyn iyo markaasna aan helin oo waxqabad kale taa oo meel kale kasoo gaaray inay jirin ayaa waxa ku soo aaday iyadoo maaragtay cusub yihiin oo xafiis jirin waxba aan jirin, in muxuu ahaa dowladdii federaalka baarlamaankeedii iyo senatarada aqalka sare in inta midka aan ku dooranay oo sidii baarlamaanada kale maamulka u doorteen halkaa ugu dooranay waxqabad kortaasa ugu weyneed ugu horreysay. Wixii ka dambeeyna hadda sharuuc badan baa la dejiyey oo wax badan baa la ansixiyey oo wax badan baa la qabtay, hadda waxa soo koobi kara ma ahan. Haatan hadda sanadka aan joogno oo waan leenahay waqti ayna waxa koo yahay bishii Oktoobar hadda sanadkan ku jirno, kulliiba uun waxaa la filayaa insha allah waqti haddii la gaaro ayaa hadda uun la dhihi karaa saasay noqonaysaa, hadda kama sii hordhici karo sida ay noqonayso. Laakiin baarlamaanka shaqeeyey oo wax badan shaqeeyey, wax badan soo qabtay weeye. Waxaan isleeyahay baarlamaankan inuu baarlamaanada jira maxamed gooleedada inuu kuwa ugu firfircoon ka mid yahay. Waxaa la xisaabtamay fulinta ama wasaaradaha baarlamaankan kulli waa la socotay adduunka telefishan ka fiirinaysay, la xisaabtan badan bay sameeyeen, wax badan bay qabteen. Baarlamaanka wuxuu horta u qaybsan yahay guddoon iyo maxuu ahaa guddi joogta ah, guddiga la yaabo fulinta ama guud hoosaadyo ayaa jira iyo baarlamaan weynaha. Marka howlaha la qabtana waxay yihiin markii wax la sameynayo guddi joogtada ayaa fadhiista, waxay soo saaraan qodobo maxuu ahaa ajenda ah, ajendaasa baarlamaan la hordhigaa, sidaas wax loo sameeyaa. Marka hadda ugu dambeysay waxaan qabanay, hadda ugu dambeysay waxaan ansixinay sharcigii ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaarad sanadkan labada kun iyo labaatanka ayaan ansixinay ugu dambeyntii. Haddana wax badan baan qaban doonaa insha allah waqtiga soo socda, saan jecelnahay. Waxaan jecelnahay wax badan inaan maarta qaban doono haddii rabeed. Marka ma jiraa ajendayaal wali aadan ansixin horyaalo? Waa jiraan, laakiin haddii aan kuu sheego ma rabo inaan sii horrac ma rabo, waa waqtigeeda ay gaaraysaa, markaasaad kula socon doontaa insha allah. Imise ayaa tahay tirada baarlamaanka guud ahaan? Baarlamaanka hadda waxaa shaqeysa 99 ba hadda mataqaanaa xubnaha baarlamaanka uu ku kooban yahay, laakiin sharciga dastuurka uu sheegay dastuurka xoreysan ugu qoran waa 117 xubnood weeye. Marka dad baan ugu soo daray rabay, laakiin ilaa hadda wiil ma suurtagelin ugu soo daro.
marka adigoo maasal gudoomiye ma jiraan hay-ado dastuuriye oo aan weli idin dhisnayn haddaad tihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle? Way jireen, laakiin taas fulinta la rabay in soo gudbiso anaga hela dib hadda waa naga dhiman tahay, laakiin hadda kulli waa lagu tala jiraa in la soo gudbiyo la dhamaystiro. Afar kun shan kun wixii lagu arkaa lagu gaday. Fiil ahaana mise? Maya maasmaas aa loo xiray. Maasmaas maa loo xiray? Haa. Maaski meeqa marka? Shan kun. Shan kun. Adinka marka shan kun ka badan faa'iido meeda kugu jirtaa shantaas kun? Waxa ku jiraan faa'iido. Sanadka meeqa jeera la abuuraa marka? adalaad isha maalmood kadib baa kula jiraya bil kasta aad tabci kartaa. bismillaahi raxmaan raxiim anigoo maxamed cabdi maxamed oo loo yaqaan shabeello jowhar waxaan joogaa gobolka jowhar gaar ahaan xaafada hantawadaag beeraha beeraha waxaa noogu yaala hadda basala noogu taalo koosta noogu taalo iyo barbaroon hadda kadib la tilaalayo marka maasha allah hadda bashishan ujeedaan waxa aynu aadan tahay ramadaanka hadduu ilaahay yiraahdo marka bashishan waa ujeedaan hadda caws ayaa xoogo naga dafay cawskana waxay u baahan tahay in loo helo caws dili oo bashishan reebaayo cawskana dilaayo marka waxaa soo dhan ma haysano in waxaasna laga taakulay u baahanaleen sidaan beerile u nahay bashishan basal guduud waaye mid oo bashish oo waxa lagu darta waaye raashinka waa lagu cuni karaa sambuuskana waa lagu haystaa hadda waxaan ugu talagalnaa naka caleentan koro in oo lagu isticmaalo sambuuska ramadaanka duu ilaahay yiraah iyadale waa saan waa lagu dhaafi karaa daal doorada saan lagu dhaafo buruqay noqonaysaa la iskaga daayo laakiin hadda anaga waxaan ugu talagalnay in ramadaanka in caleentan laga isticmaalo wallaahi hadda anaga juhar aan ugu talagalnay intaan juhar suuqa juhar aan ugu talagalnay wixii ka batana kuleyto meeshii baahi jirta waa loo qaadaa duu ila yiraah marar kale wallaahi hadda fasalkii horan soo dhaafiyeen hadda fasalkii oo deerta waxaan abuurnay bariis bariiska ka go-ay laakiin fasalkan gu waaye galeyaan beerayna hadda wallaahi bariiska hadda oo dibadda laga keenaa midkaana ka fiican midkaan wax kasta kuu noqonaya waa shiidi kartaa waxaa ka dhiganaysaa soora ka dhiganaysaa mashaariya ka dhiganaysaa marka isagaa uu nafaq leh midka kale waxa waaye waxaa lagu leeyahay marmarka caaga laga soo dhigaa mana kuroon dhagax xataa waa ku jiraa midkaas midkan waa mid oo aada iyo aada u fiican waayo oo dhagax lehen oo nadiifi waayo oo dalkayna ka baxayo wallaahi hadda uu xilligan hataa dadaa iska dhiganayo oo gu-a dadna deerta iska dhigtaan dhamme maxamed siyaad cali canjeex ku soo dhawaada telefishinka star t v oo doonaya inuu wareys kula yeesho aad ayaad u mahadsantihiin yani star t v mar labaad mar saddexaad waa idin mahadcelinayaa bulshada aad u shaqaynaysaan sida aad xogta u gudbinaysaan maadaama aad itiin wariyaal yani ku habboon xilligeedii annagana yani maaragtay ah aan u shaqayna bulshada way wanaagsan tahay mar kasta inaan kulanno yacni si bulshadeenna ay ugu gudubto xogta xogta waxaa gudbin karta meediyaha annaga haddaan booliiskana waxaan la shaqaynaa shacabka waxaan la shaqaynaa meediyaha waxaan la shaqaynaa dadka taagta daran waxaan oo yacni maaragtay ah birmageedada waxaan la shaqaynaa magacaygu waa maxamed siyaad cali dhamma maxamed siyaad cali canjeex waxaana taliyaa saldhigga booliiska degmada jowhar inaan uga hadalno xaaladaha amniga iyo yacni maaragtay degmada jowhar guud ahaan sida ay tahay marka ugu horreysa waxaan salaamayaa telefishinka star t v aad ayaad u mahadsantaha maadaama aad igu soo booqatay xafiiskayga haddii aan kaga hadlo magaaladan jowhar waa magaalo fac weyn oo qadiimiya waxayna ku taallaa gobolka shabeellada dhexe xaruntiisa waaye gaar ahaan caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle waxaa ka jira amni waxaa ka jira nabadgelyo waxaa ka jira isdhexgal bulsho waxaa ka jira yani maaragtay tacab waxaa ku dhaqan xoolo yacni maaragtay haddaan nahay ciidamada booliiska waa falgalnay waa la shaqaynaa in muddahan joognaa yacni wax dhibaataa oo ka jira oo haba yaraatee iyo sheeg maxay aheeday oo la dhihi karo waa ka taagan yihiin ma jirto waxay ka mid tahay magaalooyinka soomaaliya ugu faca weyne uguna amniga badanay ka mid tahay ilaahay ayaa mahadaas leh ilaahay ayaanagu shukrinaynaa alla ayaa mahadaas leh mar kasta iyo mar kastan dukanane ilaahay baan u barinaa yacni maaragtay in ummaddan nabadgeliya iyo bashabashi iyo barwaaqo ay ku noolaato marka waa maxaa ka mid a dacwooyinka inta badan kusoo noqnoqdo wallaahi dacwooyinka waxaa ugu yar aflagaadaa ugu yar dilaana ugu weyn intaba waan aragnaa waxaan aragnaa dad wax dilay oo haddaba ku xidhan saldhigga booliiska jowhar waxaan aragnaa dad kufsiya oo ku xidhan saldhigga waxaan aragnaa dad dhul daaqsin isku hayso oo yacni maaragtay ahoo kiisaska noocaas ay u badan yihiin inta badan laakiin aktarka dacwada waxay tahay yacni maadaama ay tahay dhulkaanu dhul degaankiisa uu yahay dhul daaqsina iyo dhul beereed waxaa isku haysa dad xoolaleyda oo rabaan inay sidbar sameeyaan xoolihii ay beeraha daaqsadaan iyo beeraleydii oo ka difaacanayso
oo markaas dacwada u taagan tahay marka dacwooyinka 185 iyo 5 waxa la dhigi karaa waa dhul beereed iyo yani xoolali marka majirta waxaan farinaa u dirayaa saal ku dhaqan inaan ka maarno waxaan u baahanahay si amnigeena oo yaani maartay 100% noqdo oo yaani maartay waxyaabaha naga dhiman aan dhameystirno inaan nala shaqeeyaan nala yaani maartay sidaad horena ugu shaqeeyeen oo loo shaqeeyaan hadda waxaan bilownay anaga magaalada cidaan la aqoonin oo iska socota hooma soo gali karto waxaan ognahay kontrolada magaalada ciidamada jooga booliska waxay sameeyaan listiya la qoraa cidaan la cid la arko waxa la xisaabtamaa cidaan la aqoonin waa la sawada saliga laakiin hadii ay heshay yani maartay cid ka dhameeyo oo mas'uuliyadiisa qaadaysana wad sida odayaasha dhaqanka yani xildhibaanada waa ku wareejinayna cidii weysare yani si gaar ah maartay ula tacaamulaynaa yani maartay macluumaadkeeda waxaan waalina hadii yani maartay qoladan oo laga shakisay oo nabadgelyo ay noqotay waa xireyna maxkamadda iqtisaadka loo geeyna hadii uu noqdo iska muwaadin oo socdo safarane xurriyadiisa si hayna markuu waxa uu maqalay aniga hadda aqoon iyo magaalada soo galay inuu ku xiray asaddeen kaas maxaa hadda loo heystaa oo cadeynay wallahi uu ku xiray dad badan oo nugu inuu jiraan oo deegaanka laakiin waa hubineynaa cid kasta ee yani maaratay uu magaalada ama yani maaratay wuxuu noqonayaa muwaadin yani maaratay si kama la soo xiray xurriyadiisu inay ilaahdo la ilaahay insha Allah hadii uu noqdo qoladan maaratay ay sheegxayeeday aan nabadid kaare cidii yani maaratay sharci waa la xisaabin doonaa doon la ilaahay insha Allah waa diyaaray waa dadkii waa maqladaadka masuuliyadda waxay soo furjeen diyaaray soo raacay hadda dhulkii ay ku qasban yihiin maxaa uu tala gashay amniga iyo qasabtaan wallahi waa maraynaa wadadan maraynaa waa maraynaa cawan maraynaa habeenan maraynaa anaga saraakiishan inta badan waa marnaa wadada mar alla markay u baahanayna wadadan marnaa cid alla cid maaragtay yani u baahan in la iskood gareeyo yani amaankooda ilaalinay waa marsi doonaa hadoo la ilaahay insha Allah si nabadgelyo ku tigi doonaa safaradeena ku gudan doonaa hadoo la ilaahay insha Allah haddii taa dugsi sare haddii taa jaamacad haddii taa dhalinyaro yani wanaagsan waa u baahanahay waana qaadinaa fursadaas in booliska waa u furantay dhalinyarada waxaan leenahay welcome ku soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad waa yani maaratay oo ciidamada dowlad goboleed Kirshabeel waxay qaadinaysa booliis hadda difaaca badan aan soo baxay haddana waa xireynina insha Allah hadoo la yiraahdo waana yani guul ayayna noo tahay hadda u soo laabnaa ciidamada Amisom qaabkee isku shaqeeyaan wallahi ciidamada amsoomni waa wada shaqeynaa yaani macdama ay yihiin nabad ilaalin haddana waa wada shaqeynaa waa iska warheynaa weena la degan yihiin oo waxay joogan madaxtooyada waxay joogan yaani maaratay ah xarumo kale oo gaar ah joogan anagana hadda inta sida la socotaan magaalada Jowhar guud ahaan waxa amnigeeda sugu ciidanka booliska ee dowlad goboleed Kirshabeelle iyo kuwa federaalka intaba waxaan la wareegnay muddo koor muddo adiga 8 bilood koor la wareegnay magaaladan wax dhibaato ah kama dhacaan yaani ciidamada militarygu waxay aadeen furamihii iyo aagagi yaani maartay yaani maartay looga baahnay gudaha la waxa jooga ciidamada booliska marka waxaan leeyahay dadka shacabka reer Jowhar la shaqeeya booliska si aad u nabad gashaan wax badan ayaad ogtihiin wax xun oo dhan idinkeed ku aqarsoomaayeen sheega waa idinka qabanayna hadduu Alle ilaahay insha Allah anoo fursadaan ka faa'iideysanay waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer Jowhar maalmaha waxa la sheegay cudur xun oo yaani maartay coronavirus la leeyahay ilaahay hanaga kuriyo waxaan rabnaa in la qaato talada dhaqaatiirta waxaan rabnaa in la qaato oo loo nuglaado oo ay talada dhaqaatiirtu ay nafarayn aan qaadano waxaan ugu bogaaday waxaan yaani aad ugu mahadcelinayaa sida ay isugu howleen dawladdeena Soomaaliyeed dawlad goboleedka Hirshabeelle iyo taliska booliska aad ugu mahadcelinayaa mahadid ka gaartaan leeyahay dadka shacabka reer Jowhar waxaan leeyahay u dhiga nuglaada oo dhageysta fariinta ay farayaan nafarayaan dhaqaatiirta si suumaadka hal la yareeyo yani maaragtay ah hal laga fikiriyo yani maaragtay nadaafada hal laga fikiriyo yani maaragtay sidii ummadan bidqabkeedu u wanaagsanaa lahayd aad ayaan maaragtay ah arintaas waxa la rabaa in laga foorjinaado in aan la yareeysan Soomaali waan aqaan waxa wax kasta waa fududahay cudurkaanu gaali muslim baa ku dhacay waa la ogaaday waxaan rabnaa in yani maaragtay mar labaad mar saddex laga fikiro arintan yani maaragtay ah dadku ay suumaadka yareeyaan si yani maaragtay aan uga hortagno ilaahay yani maaragtay oo kamayn galeena laakiin inaad dadaal sameeyno
oo markasta ka fikirno nadaafadeena iyo sidii aan maartay oo isheeb xayay cudurkaas ugu horti lahayd umadu waa baabiyay waana qatar jirto marka sida darteed Soomaaliyeey waxaan leeyahay waxaan ku aqaanaa Soomaaliye inay yacni maartay sidax gasho is marhabayso is salaanto waxyaabaha la idinka taliyay sidii salaanta ii sheeg maxay ahayday asalaamu calaykum dhaha dad islaama aananaga waxa loo baahanan asalaamu calaykum salaano oo yacni maartay dhaqanadi aan ku dhaqmayna aan xogaa yareyno Soomaaliyanahay ma waxay karno laakiin waxaan rabnaa ilaa had inaan qaadano talada dhaqaatiirta aad u mahadsan daawadaal intaas ayaan ku soo koobayna barnaamijka gaarka ah oo kaga hadlaynay maamulka Hirshabeelle waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bahda Star TV inta aan barnaamijka mid la mid aan hawada ku kulmi doono waa aniga iyo farsamee qaan Saciid Xaamud Saalim oo idin la sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu